waxaa si rasmi ah u soo gaadhay magaalada addis abeba ee xarunta wadanka etoobiya waftigii somalilan ee ka qayb galay hadallada ay somalilan la yeelanayso dalka ay jaarka yihiin ee soomaaliya kuwaasoo ka qabsoomaya wadanka tukriya waftigan oo hogaamiyay wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda jamhuuriyadda somalilan dr maxamed cabdulaahi cumar haddana ah wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga somalilan isla markaasna ay yihiin wasiirka wasaaradda madaxtooyada jamhuuriyadda somalilan xirsi xaali xaaji xasan iyo weli wasiirka wasaaradda shaqada iyo bulshada grad sidoo kale waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada iyo guurtida somalilan oo uu weheliyo guddoomiyaha guddi hoosaadka golaha wakiilada ee arrimaha dibadda xildhibaan xuseen axmed ciige waxaa isaguna wafdigan xubin ka ah wasiirkii hore wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda jamhuuriyadda somalilan cabdulaahi cismaan geeljire iyadoo ay wafdigan weheliyaan oo ay la socdaan warfidyeenno ka tirsan telefishinka qaranka somalilan waxaana kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee boli international airport safiir ku-xigeenka safaaradda somalilan ay ku leedahay waddankan etoobiya ayaa la salaad diiriyey isla markaasna ah husimaha safiirka somalilan iyo sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi kusoo dhaweeyey saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka etoobiya iyadoo wafdiga loo gelbiyey hoteelka looga diyaariyey caasimadda wadanka etoobiya ee magaalada addis ababa halkaasoo ay isla caawa goor xiliyada dambe ka amabixi doonaan isla markaasna uu shirka wadahadalladu si rasmi ah u furmi doono maalinta axadda ah wadahadallada somalilan iyo soomaaliya ee ka furmi doona wadanka tukriya ayaa telefishinka qaranka jamhuuriyadda somalilan warfiniyeenadiisa la socda wafdigu waxa ay si rasmi ah idinku soo gudbin doonaan marxalad kasta oo ay shirarkaasi marayaan waa munir axmed cigaal iyo maxamed caqli haddi telefishinka qaranka magaalada addis ababa